السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساكا إن حرم رأينا سمعينو سيستمسكي إكويشن إسكا سيستمسكا سحاوين لبا إكويشن لبا دي إكويشن حال ميل بالو سمعيني مركا سان أركي دونو قدال دنبي وحلو سمعي سدح سيابود باي جرافين بالو سمعي باي سبستوشن بالو سمعي باي إليمينيشن بالو سمعي سدح داو حيابود وابرندونا مركا كان graphic ee dadku u dambaysiyaan laakiin aniga waxaan jecelahay inaan hormariyo graphic ka dhaw dhuntaan ama iska daayaan marka laakiin badama aad equation ki in la soo graph gareey aad baratay habad habad ay koo is good time to graph them had the both of them were easy and on one is inshallah and ka bilowno an tartiib u sameeyna marba mid way hay kana ka bilaabayna waxaan leenahay y equal 1 over 3x خلاص حكوا شيء يا هرتا مركز سيستم كي هسه على قرا حال سارة علامة تحصيل لو أقعد إن إسلي جيران لبدا إكويشن إن مدو كون أسعونين إن علامة تحصيل بعيا لسيا أو أما أرتي بريس كاس مركا إن كراف غرينا كان حكى بلاوي نامد كورو بربل كا ماينس وان بانك بلاوي ناسوما على سان كي هسه كواحد مدحوغا إنو حيرين أوكي ماينس وان بانك بلاوي نا minus 1 kan ka bilowno waxaan aadeyna minus 1 watan waxaan aadeyna high up 1 3 over quartal saddex inna aad ko labo saddex waka oo labo saddex ruler kaaga saaro ku qabo ruler kaaga ku jiid marka aan ku jiidno xogaa mar korba iga marta ay hoos let's see okay more or less uu dhow yahay exact maaha كتر هدا ربت كوعلي ان غير الله ها ماينس 1 كواكن كاسك بلابيني دي وها عادينا اب 1 3 اور 1 2 3 هلكاس وي سو ان مرك هلكان كو قبانينا واكن جود بيتر تاسك فيا كان كمان عالجراف غرينو ماينس 1 باي واي انترسبت يا كان جدودك وهالكا كبلابينا سنة 2x ويان معناها رايز اوفر رن معناها لبن كرو سعونينا حالنا دينا 1 2 حالنا دينا وهالكا سو كان حساس او جراف غرينينا مركا وحالنا سولوشن كا ايكويشن كا oga hospital u dhacay baad noodaa laakiin dhimale mastaradaas fi ugu toos waa ka solution ki boos kaasay labadaba jareen boos kaas waa solution ki halka ahelays waa kaas xalada halkaan hadda aan helnay waxa weeyaan halka aan weynayno equation answer ka halka helnay waxa weey saas loo dhiga x ki waxaan ka helnay inuu yahay 0 right here labadaba halka y gana minus 1 solution kooda waxa noqday x 0 iyo y minus 1 kawa fahamta umalayna hadda fahmo ii sheegi karta insha Allah wa x ko 0 iyo y do a minus 1 ku xiga tagno ku qabanno marka kanaan aragno and kan hore wa y equal 2x minus 3 taas macnaheedu waxa waye intercept wa minus 3 لكن rise over run سمح intercept هو minus 3 minus 1 minus 2 minus 3 كو حوية sorry minus 3 وكو لابو قدود كاس قادن صد حال كاس وي minus 3 rise و 2 run نوا 1 وكا برك حال كاس ونقونا يا كاس حال كاس قدفن so that's gonna be like this. You get that one. So let's get the other one, which is minus half x blue in a cardigan head. Let me make it blue. Had the carale had a square amount square card minus half x. I'm on 30 of a hot carale home. How blue can cardigan now? Y equal. Y equal what? Minus Y equal minus half X
plus 2. So marka asiga masuureyna slope-ku waa meega slope-ku waa minus half macnaheedu waxaan ka bilaabaynaa 2 horta ka bilaabaynaa 1 2 halkaas ka bilaabaynaa so waa negative force baan soo aadaynaa hal xabaan soo aadaynaa 1 down 2 over 1 down 2 over 1 2 right here so masuureyna qaadanaynaa waa masuureyna markaas so solution ku halka bartaas ay ku kulmaan ba solution ka mesh iska jiraan hadaan solution ka raadinayno ogow waa mesh iska jiraan labada line halkaas aan bartanki halka maxay yahay halkaas wuxuu yahay in xitaay number ka ah x ku waa 2 2 halkaas y duna waa 1 so kaasa solution waa labada line mesh iska jiraan oo solution ka ah oo ka siman yihiin waa 2 iyo 1 and programs kana arkaysan loo isticmaalaa hadda fursad waxa weey faa'iido iyo khasaare xaqiiqi ka siman yihiin where is the place that both laba shay baa soo saarta ka soo qaad laba production laba shay ee labada shay ee hadda dad fiirsi sidii faa'iido iyo khasaare hadii faa'iido ahaan lahayd faa'iido marka hore dhan waxa badan blue laakiin markii laba la gaaro wixii ka dambeeyay guduudka koray marka waxa loo isticmaalaa warshadaha waxaa loo isticmaalaa economicska waxaa loo isticmaalaa you cannot imagine those graphs ka faa'iido ay leeyihiin marka I encourage you inaad si fiican u baratid xoogaa dhowr kala samaynayna midkan graphkan hadda kuu soo baxay wuxuu noqonayaa laba graph midka guduudka iyo midka buluugga ah waxaa aragtaa no solution aan ku dhigay because guduudka markaan samayno kakru noqonayaa adigu taraygareh bagaayo afartaad ka bilaabaysaa kabacdina labaad korbaad hal u kacaysaa halkaas labana xagga u kacaysaa intaasa buuxsanaysa halkaas halkaasuu noqonaya soo ma jeeda labada meelood saasaa u jiidaysaa marka kan kalena waa sidoo kale asna buluugga asna waa kaasa rice waxaa kor u aadaysaa 1 2na xaggaasa aadaysaa soo ma marka triangle-kii labada triangle marka kabab iyo kaas marka anyway waxaan rabaa inaan kuu sheego no solution bay noqon waxay noqdeen parallel bay noqdeen laba line oo siman oo weligoos dhinac socda oo muddo miskala goynin hadduu muddo lisjarinba waa no solution maba isgooyaane maxaa dhahdaa yah waa laba gaari oon weligood iska hor imaanayn ama isku meel imaanayn oo kale midba linekiisa ku socdaa laakiin dhinac socdaa laba gaari isdhinac socda forever ka waran laba laami miyay iska kulmayaan maya soo maaha so waxaa ladhahaa parallel maxaa kaloo lagu garanayaa marka aragtid markii wax ku garanaysa inuu parallel yahay kaas waxaad ku garanaysaa waxaa arki kartaa barbalka aan mariyo waxaa ku garan kartaa fiiri 2 minus halfka iyo halfkaas slopkii waa isleeg intay jiifaan labadooda isleeg marka ma kulmi karaan oh boy graafkan kore waan graaf gareeyey sidii oo kale u graaf gareeyey kan madowga ah waxaan sameeyey 3 over 1 baan ka dhigay waxaan ka bilaabay minus 3-gan ka bilaabay minus 3-gu halkaasaan ka bilaabay madowgu halkaasaan ka bilaabay gaduudinaya hadda cagaar baan ka dhigay cagaarkan ka dhigayo pointiga kale waxaan helay markaan saddex kor aada helaada kaasuu noqday linekii baan jexday kan buluuggaana maxaan sameeyey 2-gaasaan ka bilaabay markaan aaday kor hal labana xagga u socday halkaasuu noqday labadooduma xariiqi labada xariiq mudaji halkaas ku kulmeen bartaan waxaan ka dhigaa barbalan ka dhigay bartaa barbalka ku kulmeen barta barbalka waxay noqotay x ku waa 2 x ku 2 buu ka yahay y-duna waxay ka tahay 3 kaasa solution kuu noqday marka marka taasna saas ayay noqotay midkan adan kaaga tegayaa midkan adan kaaga tegaya inaa graph gareysid oo heshid 5 iyo 2 x oo 5 iyo boos 2 halkaasuu noqon doonaa 5 iyo 2 solutionku wuxuu noqon doonaa booskan uu noqon doonaa barbalkan ku samey halkaasuu noqon doonaa halkaas ku kulmi doonaa barkulantooda labada line marka samayso sidaan u sameynan u samee waxaad soo heshaa 5 iyo 2 cashare kala soo socdo badan oo dhowra kan waa bilowgii graafinka laba kalanka samaynaynaa insha allah kabacdina substitutionka iyo eliminationka aan aadayna halkaas aadayna aljabradan waa dhammaynayna insha allahu tacaala ilaa iyo 2 marka halkaasan kaaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa halka Dr. Botan hadda rtid maad sarihii waa tegi kartaa hadda
وكحم عاد بقول أمور شقولي ما إن شاء الله لخدك بعد يوم صفي عم بقول هجا جنية ونوذة قلني عشرة ونكون وذة جران. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.